بسم الله الرحمن الرحيم وحين أبلا بنا إياه حفلة مشرحة مدحوينها تولد قبلات كجبلان مدانة عبد عثمان عيسى عبدو هلا قرر الله هذا الروب بدن بأجيرا مركا انت روب كسو مرتي يو انت كوب أباغت اللوضو با ومحسينهن هذا وحان كسو دوين إياه أيدها قرآنك الشيخ مونية. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. طبعا قوم هدي جيران وإني اسكو حرمان ويكتشدان آيهودا iyey dannimadooda iyo kulankooda seenay u kala tagin ilaahay wuxuu yiri wa'tasimu bihablillahi jami'an wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu hakala tagina arimahan oo kale waa arimo mudan in laga soo qayb galo mudan in isku garab siiyo mudan dannimada ay aan leenahay ka turjumayso adi aad baan u bogaadinayaa ama aan u soo dhaweynayaa saaxiibkay madaxweynaha ama musharaxa meeshii aan ku dhalanay oo aan mataqaanaa ka soo joodnay aana saaxiibkay ilaahayna waxaan uga rajaynayaa insha allah inuu ku guuleeyo sababtoo tahay waa nin qiimo badan oon aqaano oo mataqaanaa aqoonteedu u leh waqtigeedina maaratay ku haboonna u istaagay mana sahlana taa waa mas-uuliyaddu waxa weeye waa wax mas-uuliyada wey midda labaad ma badinahayo abwaanadii iyo khiyaartii iyo salaatiintii anigu qaybta culumadan buuxinayaa walow hadda hoose laga soo geliyey ilaahay ka abaalmariyo sheekh muye haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Sultan Abdullahi Faracade oo wax yar ka sheegi doona ajendaha meesha loo yimid. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Salaanta Islaam qaad ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada qeybaheeda kala duwan, especially gabdhaha sida qiimaha leh uga soo qayb galay arintan soo dhaweynteeda iyo abaabulkeeda balaha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana ku mahadsan tihiin soo imaatinka aad imaadeen adoo kasoo qayb gasheen ragga laftigiisu, inkastoo sidii aanu rabnay ayaanu imaanin, haddana iyana waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad qaybiisa kala duwan, dhallinyarada iyo noocyadiisa kala duwan ay meesha ku yimaadeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxba yaan hadalka ku sii dheeraanin. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa abaabulka qoladii abaabulka hawsha tan isku soo dubariday qaabka ay u soo abaabuleen iyo sharafta iyo karaamada ka muuqata, aad iyo aad bay yaanu mahadsan yihiin. Inagoo dhanna aad baynu mahadsannahay kasoo qaybgalka, aynu hawsha kasoo qayb galay yar iyo weynba. Waxaan intaa uga gudbayaa marka waxa weeyaan waxaynu xafladda tan kaga soo qayb galay aynu ku soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne Cabdo Cismaan oo u sharaxan maamul goboleedka Jubbaland. Ma aha inaan odhanayo isagaa ku guuleysanaya, mana odhan karo kuma guuleysanayo, laakiin waa isku day arrintaasi u muuqata inuu hawsha tare isku dayo. Hadduu ku guuleystana nasiibkiisay noqonaysaa, hadduu ku guuleysan waayana waxaan u malaynayaa inuusan waxba ka bedelayn Cabdo Cismaan sidaan u aqaano, sidiisi caadiga ahayd u noolaanayo una jirayo. Mar labaadna uu isku dayi doono iyo mar saddexaadba. Waxa weeyaan marka madaxnimada iyo basinshika ninku u hayo ee meeqaanka uu ku fadhiyo ma aha inuu isagu iska leeyahay, ninna ma laha. Waxa weeyaan nin baa ku fadhiyey,
والله لا ترتمى يا هدي لي يقول استنى ده وقت دقي يا وسكت دقي يا سيد هول يا ران يا شرف له إنه وقت دقو وحلك هو رجيا يا لو بهني هاد ك لا ترتمى يا هدو كقول يسوى له أو أنت إسمك أنت مركا إنه هو ده نسيب كيسة إسمعنا إنه أما كعرض أما أباب الخلا يرفض الخلا قال ما الواقع بهني وهويا ماشي نسيب كيس من غو ودي سيدا سونا اسنا كوكا عيا وصاحب كيس وجودين يا وها كانوا تشيل ماشي وها ويا مامو غولتكا تشبلان و مامو غولتكا دلك ماشي وكاية له وماشي وكيما بدن صومالي انت كلا ودن marka la isku daro marka loo eego badeeda iyo barigeeda iyo xeebaheeda iyo xoolo dhaqatadeeda iyo beeraheeda iyo wax walba oo bilow aadmi ku dhaqmi karo ayay kulmisa in qiimaynta UN ku ay qiimeeyeenna wax ilaadeen 63 kun oo qof ayaa ku noolaan kara maya waxa yaraan kunta kun istaghfarullah halka aan saxo 50,000 ayaa ku noolaan kara baalay 50 million baahid yana gifin ha 50 million ba ku noolaan kara kunta million ayaa sid xaragale ugu noolaan kara hadii hawsheeda marka nik hoggaanka u haya uu saxo oo sida ay u taalo uu u leeyaalo gobolkuna uu u yaalo uu isna u leeyaalo iyo dadkiisa qaabka uu wacyi gariyo iyo fikirka uu ku hago ayay ku xiran tahay in 100 milyan oo qof Soomaaliya ah halka ku noolada haddana waxaan ku soo dhaweynayaa general Saalax Hassan Jaamac Saalax Leif سلانك بعدي عاوي تحفل الدان أي إنه سوون ميت وحي مالك مانتي أي أطهي سودوين أي إنه كسودوين إن عبدو إنه أطرتمه شجدة مدحوينها جبلان رنتي سوماليا إذن كواح عسور وذقار إذن كم ذا إنه يرتشحونيهين لكن سوماليا اسبدل باك السعودة اسبدل كالسعودة مالين ما إيمان كرو اللبا ما إيمان كرو صدح ما إيمان كرو السنو يلبا نوكوما إيمان أيوه وقت باي قادة نيسا داد بادن بارح جهود ودحنتهي ماها سيدا أدربتان إن لغو جارو عد قف يعد كيس وحي قادة نيسا وقت وحان اللوباهن يا وقت قاسقا إن لمرو waqtiga asaga oo xadidan lama gaabin karo lama yareyn karo waa in maalinta ay ka bilaabato maalintana ay ku dhamaato laakiin waxaan shaki ku jirin in Soomaaliya isbeddel ka socdo isbeddelka ka socdaana ugu dambeynta in la gaari doono qof iyo cod waxaan rabnaa marka si nabada oo aan rabshad lahayn oo aan walwal lahayn isbeddel ka asaga inuu u dhaco waayay Abdow Ismaan wanin reer Jubbaland mudu kama iman iyo nugaal midna Jubbaland bukayim reer Jamaame weeye sida dartay hadu meesha u dhashay uu istaahilaa inuu madax ka noqdo waana aqaanaa ninkaas waa qof ilaahay ceebna kay ceebna ceeb ka saliima moral leh bal moralka qofkan lahayn ma taqaanin waa qof wax xun oo kasta sameeya ma asagu noocaas sida darteed hadii abdow maanta uu ku guuleystana wa alxamdulillaahi haduu ku guuleysan waayana ta dambe waa dhalinyaro wali marka dambe ayuu masna u soo istaag doonaa abdow laakiin ha ku tala galo codkayaga markasta oo isharaxo asagaale و
waxaan marka hadalka ma doonayo inaan ku sii dheeraado waa rabnaa isbeddel isbeddel aan dagaal lahayn isbeddel aan dhib lahayn isbeddel maaragtay maalinba isteeb loo qaadayo horay baanu rabnaa abdowna waxaan ku soo dhaweynaynaa isbeddelka isaga ayaanu ku soo dhaweynaynaa waana mudan yahay sidaa darteed waxaan leedahay cabdow soo dhowow sooma garan isbeddelku hadduu kuu soo degdegana waa khayr hadduu marka dambe u dhacana waa khayr kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddana waxaan soo dhaweynayaa halila soo dhaweeyo cali jaamac guddoomiyaha somali american leadership council soo dhawo assalaamu calaykum jubbaland ha noolaato jubbaland ha noolaato soomaaliya ma halmaamina caawa jubbaland bay u shidan tahay dhammaan intii soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee aan ku soo dhaweynayno musharax walaalkeen cabdi cismaan ciise oo u naqaana cabdow aad iyo aad baad u mahadsan tihiin weliba weydarka oo iska xun intiina soo jiirtay roobkan iyo haddana ka soo qayb gashay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin runtii anigu aad iyo aad baan caawa si gaara ugu faraxsanahay maxaa jira jubbaland waad ogtihiin dhammaantiin wixii halkan aanu dhib ka soo marnay iyadoo la diidan yahayba jubbaland dowladba ma noqon karto maamulba ma noqon karto iyadoo laleeyahay baanu istaagnaa jirnay habeen iyo maalin war jubbaland waa dad soomaaliyeed waa shuruudihi waa buuxiyeen waa saddex gobol ayagaa isdoortay waa noqon kartaa ima noqon karto dowladdii waqtigaa jirtay xasan sheekh laakiin waxaa ilaahay mahadiisa caaway inaanu soo gaarnay oo ilaahayna soo gaarsiiyey jubbaland oo madaxweyneyaal u tartamahayaan si dimuqraadiyada ee xor ah ay ugu tartamahayaan inay mas-uuliyadda jubbaland ay qabtaan horta waa mahad ilaahay weeye midda kale walaalkeen cabdow soo dhowo baan leenahay jubbaland waa maamul dhisan oo hay-adihiisii sharciga madaxweynihii bay leedahay wasiiradii haddii la ku idmaayo baarlamaankii ciidamadii ammaankii waxaan doonaynaa marka jubbaland wax dib u dhiga ma rabno waxaan doonaynaa musharaxa maanta yimaadaa inuu jubbaland meeshay maanta joogto inuu noqdo mid wax ku dari kara inuu noqdo ilaa maanta waxaan raysanaa dowlad baa jubbaland ka jirta waxaan kale oo maaragtay dhammaan dadka oo musharaxiinta xaq bay u leeyihiin isbeddelkuna waa xaq shalay markii aanu jubbaland dhisaynana waxay ahayd mabda baan dhisaynay qof maana dhisahayn marka qof kastaa xaq buu u leeyahay reer jubbaland inuu soo sharaxo iyo inuu madax ka noqdo jubbaland laakiin waxaan rabnaa maaragtay kii guulaystaa waaba guulaystay laakiin kii markaas aysan guusha raacinna inuu ku daydo sidii puntland oo kale oo asaguna uu markaas ka qayb qaato horumarka iyo dadaalka loogu jiro iyo kii guulaystay inuu garab istaago macnihii sidaasna waxaan ka doonaynaa mid qof kastoo musharaxa oo jubbaland u sharaxan inuu haddii laga guulaysto samro uu ku samro waqtiga iyo ilaahay qadartiisa oo uusan noqon maaragtay mid ka hor yimaada sida ka dhacda meelo badan ama maamulo badan taasina waxaan kula dardaarmaya musharaxiintu kolley cabdow keliya ma aha way badan yihiin way imaan doonaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa walaalkeen cabdow cabdow soo dhowow cabdi cismaan ciise soo dhowow aad iyo aad baan u mahadsan tihiin dhammaantiin gabdhaha dhallinyarada odayaasha aqoonyahanada iyo dadka maaragtay mas-uuliyiinta ka soo qayb galana aad iyo aad baan maaragtay uga mahadcelinayaa walaalkeennana waxaan u rajaynaa guul iyo gobonnimo insha allahu wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bal xagga gabdhahan aan u wareegno insha allah waxaan u yeerayaa marwa casiiso aadan xirsi soo dhowo casiiso bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum dhammaan dadka sharafta loo caawa halka isugu yimid rag iyo dumar reer colombus waa salaaman tihiin salaan kadib waxaan caawa halkan isugu nimid un xafladan quruxda badan aan u samaynay musharaxa madaxweynaha musharaxa mustaqbalka jubbaland cabdow cabdow waa sida hore loo sheego waa nin ah jubbaland
كل شيء كوكوري وحكوبرتي كل رغمي إلى أي هدر هذا ذا كولومبس ونلشوا حتى أنا قلفت سنوات شو تقلب بكيس حق وشري وأنا رجوت بلانا إن نينكو هبون أو ما أنت قبل كره جان كاسنوائي هاي بيكوت عبدو وأنين سياسية وأنين كوفي عن حرير كتدوينها الأول بابا أو مارتي حلك عن استاهلوائي هاي وأنا كوم هذين هنا وأنا كور شيءين هنا إن الحلك هذا الشيء إله إذن كيسة بعد بقى منتيسة تأثر كان أتهاي دجاج كأوي هاي إن وحنا شيءين مركي هذا الشيء عبدو قبل هاي نات سجارة نو في رست وذن إلى وسيلة رجع كم سياسيين تا يا مرجع ده نو في رست وحوي هورا هون وهير جلايا هديك هلا نو هل بعد نقول صار نقول إيسا تاوي عبدو مذكر هل حبا خضر سنة يا هل باقة حمر واتن بريها وحا كتشير ولا سعوتين قضاء يقرع وحاوه قرح قرحا وحا نقبت بادين كرماركا وان الله اللي يوباق ودرا اياه إذا ما دينا قلب كسيدا ميل كستو اي تشوغان انو إذا ما دواتشع لهاي واكو صوكري واها اسكري ما من سلهايبا ماركا إذا ما دينا هاداي هالموقف ياشان قبيل كنقد دايان سيدي سقاشن كبر بركي داعي ماركو هاد بلنين سياسي وحقاضو ميدو بقبيل كيسو عرايو بحلق فائدة يومالي هذا نقول إيو دولة تنعصب حوج واسعر تعيده ماذا لكن برايو حكر عيده ماذا وعلنا هين ضد الصومالية مركب واحد وقاتين ضل كان يضد كان إذا كان نومقن وحق رافضه وحق الشباب وحق سياسيين كانوا هنجري وضو إذا كان ده سكح حلفاء نقطين قرحنا مرة عيو ضل كي يضد كنا هوري الصعليان إذا كان إنت عسال ذن الله عبدو وحن كبر شيء يا خير إن شاء الله هذا نقضي مذحونا على هالك برد ما كان لدنا سلوك مركا محمد ديري بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد أدبني سلام يا دمانتين هوان يا رقبة حفلتنا أينو مانتا ديلا كردقو مرشح عبد عثمان عيسى ونن ولالكين وقاليا أينو مانتا كشرح أينو أنا جانا واحد يشرف إن كسوق يقبله، واحد في ليا كلي ومركي لبعض إن نهر تجوب اللان ماتوا، واحد مدابين إن نهر تجوب اللان قنايو، مرك هو روا حنو يمدني لورين شيرني كاي مكمان تاي سيل إلى هو أحمد مدوب أحمد سلام، ومركا لوجود بلد جيو أو لوجود تاجر أيو مركا. ujeedadaan uu imidayna waxa ahayd Soomaalinimo iyo ninka oon islaaha marka waa ninka qudheed Soomaalinimo ka dhalaasanayso marka laakiin macala safu wax badan bay isbedelay maanta waxa maraya halkan saaxiibkay Cabdo oo nin badan asxaab ahayn wada shaqeyno wana shaqeyn jireena aniga laftigeygu de kullay mar hadduu isagu hanka keenana ina keenana laga yaabo moqta marka Cabdo waa nin aad iyo aad qiimo u leh oo Soomaaliya daacad iyo cadaalad ka muuqato dulqaad fara badan waxyaabahan ka xasuusta waxa kamida waxaanu ka shaqeynay halkan bulshada Soomaaliyeed baan u adeeg jir adeegyadaanu qabareyna waxa kamida social service after iskuulada ciyaalada adashaan yaan wax bari jiray marka anagu service kan qaban jiray outreach kana waxa sameen jiray dadba iyo sameen jiray marka laba dhacda naga soo martay oo nin iyo naaga ninna wuxuu aha program ku watay oo programkii uu noolay yimid oo hawshii uu fuliya hawshii markii aanu fulinay wixii yaraa meesha yallaba isaga qaatay marka marka Cabdo waa horta nin dulqaad badan anuu laakiin nin rewqooyin ahaa war markii ba fog baan idin moogtay marka isaga mar walba ma garanaysaa dulqaadkiisa yaan ku socon jiray mar labaad iyadana qof haweena siyaaso kale noo gashay marka waxan ka wadaa marka Cabdo waa nin aad u dulqaad badan waa nin Soomaalinimo ka muuqato waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa doonaynaa inuu ku garab galo Ilaahay ha la qabto madaxnimadana ilaah baa bixiya dadaal kasto qof ku leeyimaado ilaah baa bixiya xilkuna waa meerto
ummaduna isbeddel bay u baahan tahay lama rabo nin meel uu soo fadhiya 12 sanadood iyo 15 sanadood ama reer fu ku fadhiya ama dhaqaale ku fadhiya lama doonayo bulshadu isbeddel bay u baahan tahay abduuna waxa rajaynaynaa ka isbeddelka keenay inuu noqdo reeju balaan aad iyo aad baan ni salaamaya amal aajisi ya la sugaya safiya tusmo ya gabaygeedii aad baan idin salaamaya dhamaantiin reer jubbaland anigu horta xafladahan waxaan ku bartay dalkeen ku bartay anigu Soomaaliye maareg laakiin habeen kastoon xafladii maado waxaan bartaa gobol iyo magaalo iyo tuulo iyo wado iyo daw maanta gabaygaan waxaan ku bartay jubbaland inta degmay tahay magaalooyinka wabiyada badda barriga buuraha maasha Allah siday rag badan oo halkan ka hadlayba ay ugu taagan yihiin abdo ugu taagnaayeen deynagana caashaan u taaganayso ma hoyalaye jubbalam badare gashiyo baydiyo khayre bogad weeye barakee sano bawariya hugle dul barwa qajifto nimcadu buuxdo weeyane bulshana baad jacalo hadana buqin baad degaye jubbalam bulshada deganaya baqudirayaye bishareysta madaxweynaan baydin bay mane bisha ogos markay gaadhawo lo balam afodka bisha ogos markay gaadhawo lo balam afodka oy baratan joogtay bulshadu baawar leedahay bilowaha boqnaha isku jarina talada bandheya bayaca hayelina mushari besalagu qaato beegsada qofka doonaysaan oo taladu yay baydhin ballanteenu waa inuu cabdo subaxu taliyo ballanteen waa inuu cabdo subaxu taliyo wa masuul macquul iyo cabdi mahiran hooye wa masuul macquul iyo cabdi mahiran hooye madax sare ayuu soo ahaa malmihi horee madax sare ayuu soo ahaa malmihi horee والمسؤول مجتمع وشق ملك كغتالي والمسؤول مجتمع وشق ملك كغتالي والمسؤول انا كلام مرين مغا سومالي قميت دانكي مغا لبا ملك سوغاي kumitida ninki magac leba meel ka soo baxay wabiyada butaaya iyo berihi iyo khayrka wabiyada butaaya iyo berihi iyo khayrka babaygi iyo tufaaxi iyo cambaha wada baati khaya babaygi iyo tufaaxi iyo cambaha wada baati khaya baddo buuxda buura horikibana mase basinka boqolaal kuno geelayo adhibayadaya looda oo barwaaqa ku dhasho balad nabdoon joogta barashiyo oqoon bay rabaan lagu bisleyaye ballanteen waa inuu cabdo subaxu taliyo
ballanteen waa inuu cabdo soo baxu taliyo madaxweyne mandays watoon mashiin laga keenin madaxweyne mandays watoon mashiin laga keenin jubbalan midayn karo haddana meel iskuugu keeni jubbalan midayn karo haddana meel iskuugu keeni mantidaan daadihin karaan manta aragnaye kumitidaan ninkii magacleba meel ka soo baxaye jubbalan bulshada deganayaan baa ku dirayaye balad xaawa buuraha gadood webiga bardheere balad beeshkan waxaan ka cudur daarnayaa meela aan magacoodaba qaban kari waayo baa ku jira malaha talyaaniga waa bixiyey balad xaawa buuraha gadood webiga bardheere beeraha jamaamay iyo luuq salagley baashyada yootooy buwaale iyo xagaar beeshu wada taallo baladka kismaayo af madow baladka kismaayo af madow dhobay baaraheeda badda webigu meeshu barkadu kaga buutacayo jubbalan bulshada deganayaan baa ku dirayaye barashiyo aqoon bay rabtaa lagu bisleyaye ballanteennu waa inuu cabdo subaxu taliyo waan isalaamayaa guulaysta reer jubbalan insha allah waa mahadsan tahay tusmo haddana waxaan u yeerayaa maxamuud maxamed cadami laba arrin waxaan u jawaabayaa jananka saalax liif oo yidhi cabdow kama iman nugaal iyo bari iyo kafe war annakaa ka nimay waana taageeraynaa intaasi saalax waa kaftanka maalinteeday leedahay waxa aan caawa aynu isagu nimi saddex arrimood tan koowaad waa soo dhoweyn cabdi cismaan ciise cabdow ta saddexaad waxa weeye wadacaadiisa tan u dambaysa waa taageeradiisa taageeradu meesha baaxmisteri baa ka socda kaftanka markii la dhaafo iyo hadalka macaan soomaalidu horey ugu maamaado waxay tiri ninaan fara aan dufan lahayn wax ma duugaan intii ni garanaysa fara aan dufan lahayn wax ma duugaan jubbaland oo qura maahee meel soomaali degto oo dhan weeye waa laga siman yahay waa laga yaabaa jubbaland inay ugu yaraatoba hawsheedu waayo tirada xildhibaanada ayaa yar cabdow waxaanu wada joognay sonkortii mareeray ayaanu wada joognay isna wuxuu ka ahaa madaxdii qaybta warshadda aniguna waxaan ka ahaa ninkii waraabka rakibaya oo waraabka qaabilsanaa xag tolnimo hoosaa naga dhexaysa oo mareeraya halkana magaaladana meel baanu ka wada shaqaynaynay taana tolnimo hoose baa naga dhexaysa marka macrifada aanu isu leenahay gabadhaad gebiyeysay ilaahay cimrigeeda haddaaye ma aqaanin magaceeda safiya hadalkay tiri wax lagu dari karaa ma jiro runtii markii wax la qiimeynayo cabdow oo qura ma ahee walow aynu caawa cabdow u joogno waynu cabdow taageerayno ninkii nin kasta oo soomaali maanta badbaadin karaya oo waraabaha ay isku noqotay katiinadooyin wuxuu kaga xidhi karaa kastoo yar hadduu kaga xidho waxa ay leedahay macno weyn jubbaland waqtigan xaadirka agoon weeye waayo beesha qura oo wuxuun
la tegi karaa waa meesha ugu wax maayo goob weyn lama dhaafsay isla buu carguduud baa la tegay baa la yiri zunguuni waa laga dagaalamay inay joolo joogo iyo in kale ma hubo waxay u baahan tahay tartan baa ka dhacaya meesha tartanka ka dhacaya meesha rag badan baa ku tartamaya oo saddex geesood la u badan hadda waa sii kala baxeen saddex geesood la u badan hadda waa sii kala baxeen cabdo waan taageerayaa waxaana kula dardaarmayaa cabdo cabdo waxba u qorayaa dhegihiisu waxaan filayaa inay maqlayaan haa marka u horeysa ilaahay meesha ha kugu guuleeyo ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maxay tahay dhammaanteen inuu ku guuleysiyo su-aal baan idin weydiinayaa cabdow tartanka jira xubinta aynu doonayno aynu jecellahay in ma taageerayaal ma u nahay mise uma nihin aada iyo aada baad u mahadsan tihiin isagana waxaan kala dardaarmayaa laba arrimood cabdow haddii ilaahay kugu guuleeyo xilkaas iyo haddii aad xil kale ka qabato meesha arrinayn maandhowta ka wada hadlaynayo biyaha kismaayo xiintoydii aan ku lahaa ilaahay waxaan kaa codsanayaa si kasta ha kugu qaadatay inaad arrinta u howlgasho waa xagga magaalada badiyaheeda biyaha ay ka cabto ayaa biyaha webigaa soo gala xilliga jiilaalka magaaladu biyo milix lay cabtaa shuban baa caruurta oo dhan guba maartay waa very important waxaan ku dhammaynayaa ragga tartamaya waxaan ilaahay ka baryayaa inay noqdaan sidii horeba loo sheegay kuwa aan calooli eryeyn calool kuwa aanay eryeyn oo maanta ku badan soomaali ninkii doonayaa inuu meel yaado xukun baan doonayaa badi dadka inuu wuxuu qabto isuma taagay wuxuu isu taagaa inuu jeebkiisa wuxuu qabto arrin aan muran lahayn cabdo kuma ogi kumana aqaano dhaqanna uma lihi laakiin waxaan uga sheegayaa wixii meesha yimaada cabdo haddii ay taadii noqon weydo berriba waa iman doontaa u samir yeelo idinkana waxaan idinka codsanayaa cabdo taageeradu hadalku waa jira hadalkan yii faraan dafalayn wax ma duugaan ciddiinii taageerada hadalka nimanka xildhibaanada ee halkaas qandiyaasha wata ciddii ka taageeri karta inaad ka taageertaan haddiira haddaad dhaqaale ahaan ku taageeri kartaan inaad ku taageertaan waa idinka codsanayaa haddaad aqbashaan waxaan idinku dhammaynayaa waa in cabdo ilaahay kugu guuleysiiyo kii dadka iyo dalka wax taraba ilaahay kaa dhigo haddaad noqon weydana sidaasaan kugu ducaynaynaa ballanteennu waxa weeye ox iyo kismaayo aada iyo aada iyo aada ayaad u mahadsantiin haddana waxaan kusoo dhoweynayaa injineer Khadar Ugaas bismillah alxamdulilah athanaau lilah waxa weeye caawo waa habeen weyn waa habeen farxad badan waa habeen habeenada ka duwan waayo walaalkeen oo reeo ahaaye ah baa wuxuu u sharaxan yahay madaxweynenimo anaan soo dhoweyna weyaan waxa weeye arrintaas inaga gaar bay noo tahay sababtoo ah badanaa waxaan soo dhoweynaa murashaxiin gobollo kale ka yimid ama soomaaliya ama minnesota marka ohio gaar bay u tahay farxad bay noo tahay waa inaan taageernaa boqolkiiba boqol hiil iyo hoobo walaalkeen waxaan u rajeynaynaa guul insha allahu tacaala doorashadu waa dhowdahay waana u qalmaa booska inuu qabto waayo kow waa aqoonyahan waxbarashada wuxuu ka gaaray heerka darajada labaad intaan ogahay m b a master buu haystaa waa nin ganacsada ah waa community organizer oo community aad ugu shaqeeyo marka dhammaan qualificationkii hogaamiyeed buu buuxiyey marka booskaas u qalmaa waan ku taageeraynaa waxaa leedahay guuleyso garabkaagaa taagannahay insha allahu tacaala markaad tagto xagga eed guuleysato haddaa gabadh waxay tiri gabdhaha ilaawin ani waxaan leeyahay ree ohayaha ilaawin wasiirada thank you so much haddana waxaan ku soo dhoweynayaa horseed nuux bismillah
تهيج حشود سنين صعبك بدن شوتشي مرك بسم الله والحمد لله والسلام على سيدنا محمد بعد إن شاء الله تعالى الدقيقة دي يبرم بربعين أن هذا الله بس شيء من ربعين أن إراده كو وحال إذا قفك بين آدم كوا حال لقوقي ما يلا بس شيء لا بلا شيء وحويان إنه أقول ولا يهي باهي ذا مركا تاجن هي الدور ك نلش يسجك كجاءد هذا كان وحاسكلي الحسن ابن علي وها علي بن أبي طالب والكيسة يقول قفكو حقوقي ميسان يهي إنه أوجي هاي مرحلة التاجن يزمن كلا وجهه يو يقضب كلا بعضه يسجد الدور ككجاء آدن مركع صاحب كي عبده رنتي وحو كجرا دت كفر كتيرس كان أنا جو شخصيا لا تشرده وحو كجرا دت كأنت أنس نقاني أذى قبل شذا إياه مساكين ترنتي مرول بوهلا مرول بنسني ما نوح عن كهذا الله وح كلام ما لين يرم حلاقة بتها ما موين كمحلاقة بتها منع هذا الأنكواف قبات سنة لكن هذه شهادتي أمام الله شيء مرخاتي وإلهي سبحانه وتعالى إيه هي أنت أمر كان كإمادة وحنكو حيشينا ينكسو قبقبين يا سيدوك وانا هذا علي بن أبي طالب كل كوفيات بايحرن ودي شيء كذا إذا أنت بدن محيمري حقا يا صحابة يا علماء بعد كور واحد اللي يركح دلني يرى واحد ويديس واحد كبير هذا علي وأدون كم حا وأذق وأحق بدن بل هذا الكلام دقيست مركز واحد هذا وحنا نجو آمن سنة بورها إن يهن شيء أو أذق محايا لبوره ولي هو دوي تاجنين علي وح كبير ورون بورت وي أذقت لكن بورها واحد كأذق بوير برتا حديد كمحايا لي برتو بورت وي كده حدو سكرتا برتا أنا واحد كأذق بوير حديد كدبكة محايا للدبك وحو دلاليا حديدك دبك انا وحا كأذك بير بيها او بيه هلع وي بختيان بيها انا ضرورها كان بيري ضرورها انا دبيلها دقاجي بير دبيشنا ادمها كحوق بدن بير محايا لي دبيلها ديت مادو ادمها غانتي سمره كو جيرتا اني ببسمو يكما قادي كرت بير ادمها الهي مركزي اهميه داس سخرده كحوق بدن بير محايا القفك هدو سرخامو هذا نمدي سوي تجيسة سرخدنا وحى كفلنا وكحوق بدن بير هردذا محايا القفك هدو سيحضه سرخده ويكبر بعضه تام عنه هدو ما هنا نخمر قعب بشري لكن وهذا الأخري فيها إن سخرده وحى كحوق تبو يري أو كحوق بدن حنجة هردذا وحى كحوق بدن بير همجة محايا لقفك همي قد دير حمبارسن مسيح دبيت عبدو وقف أن مرخاتي وقلنا هاي همي دير إنه حمبارسن يهي انت سو مرخاتي أن ربينا كتر صدع عدك جنوانسي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دادوينا شرفت على رقي الدمر مرتي شرفت كسو غيب كشي حفلة دن آذي آد باوما سنتهين ساقو سو غيب كشين سيدا الوقت يجيني أوصو اللو بسير أو تمادين سيدا روب كوصو تشيدين عاود داي مهيقانكا إن آتك غيب كشان حفلة دتن مهمكا إيه نقوين إيه نكسو دوين إنو مشرح حينا مدحوين لماذا عبد حسين عيسى عبدو وانو صاحب كده عبدو دادكي سوء أبولي حفلة دتن رقي الدمر آذي آد بانقو مهدنا غيا سير شرف لي وميغام لاو كسوء أبابوشين رونتي عبدو بلانتا يدو واحد عاوة هل كان عن كهد لنبايا هايد مرحنا نطلق يدين شاقو wax badan baanu soo hadlaynay oo aanu ka soo hadlaynay xafladda runtii runtiina marka aan idin sheego arrimaha dalkii ka socda darteed baanan jeclayn inaan xafladda ka hadlaan waayo dadkoodii dhiiggiisu qulqulayo oo maalin walba loo soo sheegayo dhibaato iyo dhagar ay soo abaabulayaan dad cadowgeen ah oo gudaheena jooga oo dalkii jooga kuwa ina kaynoog iyo kuwa kalaba oo dibadda ka yimiba dadka dibadda jooga oo ah aqoontii iyo maskaxdii dalka aad moodo in badani inaynan dareensanayn badalkoodii inuu sii socdo runtii arrinta aad ii dhibaysa ama aan dareensanahay markaan ka yimaado hambalyeynta aan hambalyeynayo kusoo dhaweynayo saaxiibkii cabdo xilka adag xil sahlan ma aha soomaaliya maanta wax ka noqdo xil adag weey qofka u badheera inuu qaabilo ama maxaan ku dhahay ka qayb galo waayo meel walba dhibaato iyo hawl adag ba ka jirta jubbaland waa uu hambalyeynayaa cabdo inuu ka qayb qaato inuu ku soo baxo inuu ku guuleysto laakiin ujeedada ugu weyn ee taa iga dambeysa waxa weeye arrin aan ka sheego halka ka sheego war dadkeenii aynu murugoonno dadkeenii aanu murugoonno anigu August baan ka imay xamar bilii iyo baan joogay 10 in dowladda uu shaqayn jiray ambariga hore ahaa xafiis dowladeed leedahay ma gelin maan uqda ma gelinaan intaan dhar caadiya qaato iyo koofiyad iyo okiyaale weyn qaato yaan magaalada ku wareegi jiray dadka laydiin sheegay leeyahay waxaa dilay bahalaha la qarxinayo waa dad markaad indhahooda eegtid iyo wejigooda aad eegtid aada murugoonayso miisir oo intaa leeg oo laga yaabo waxa saaran inay $10 dhammayn bay dul fadhiyaan oo qoto duruli ka soo saarayaan oo maalinta oo dhan qoraxda iyo dabaysha iyo roob ku daaya markaas waxaa laga markaa isagoo fadhiya in la boodo baashi la boodo dalkeenni waxa ka jira waxa weeye dad doonaya dowladnimadeena iyo dadnimadeena inay dhulka dhigaan baa waxaan wadaa maaha nimanka yaree dhalinyarada maaha waa ka qayb laakiin waa ka weynta arrintu waxaa la doonayaa in la fashiliyo dowladnimada la fashiliyo dowladda jirta la fashiliyo taas maskaxda ku hayaa idin meel kasta aynu joogno waxaa waajib laga saaran yahay inaynu dowlad kasta oo soomaalidu jirta maaha shaqsiyaad maaha shaqsigu wuu imanayaa waa la tegayaa dowladnimo kasta oo aynu leenahay inaynu taageerno waajib bay nagu tahay cabdoona waxaan leedahay haddii ilaahay kugu guuleeyo kismaayo waa part of soomaaliya jiri mayso kismaayo haddaan soomaaliya jirin waa ilaaha dhaqaale ugu weyn dalka weeye waa gobolka ama maxaan ku lahaa maamulka ugu dhaqaalaha badan si looga sheekeynayay waa maamulka ama dhulka
dadka dibadda ka imanaya ama ajnabiga weesha ay ku hayaan iyo adigsoontiin maalin walba baddeeda iyo dhulkeeda ama gidaar ha la mariyo ama badda bar ha la goosto ama khayraadkeenii ku jiray ha lagu soo duulo. Kenya oo aan garanayo 1977-kii ayaa nin sarkaal oo hadda nool oo Puntland ku oogaa yaladaki baled waxa uu haystay wuxuu tegay meesha la yahay Mandheer uu galay maalin soo aan la ogeyn waa la basaasay waxa la yahay ninkii sarkaalka ciidanka ee Soomaalida soo galay waa la qabtay kinaankii waa qabtay markii ciidankiisii loo soo shugay waa la qabtay sarkaalkii ciidankii waa la soo dhoobay xadka waxa la hadal laba saacadood ku keenay weedankiina iyo sarkaalkaas waa baabirayna Mandheer oo dhan waa baabirayna nusa saac gudihii uu galbinaya bay keenanay maantana baddeenni bay leeyihiin khayraad ku jira anaga leh waa aragtaan waa ku dheeraaday abdo ilaa ku guuleeyo jagada aad dooreyso sharaf bay noqotay hadaan nu reer Columbus sharaf bay noqotay hadaan nu gaar ahaan reer Weska ammaan aan ammaanaya ma jirto hadda ammaantiisu waa la dhameeyey wuu mudan yahay abdo inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland ilaa ku guuleeyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsan yahay axmed shukri haddana waxaan ku soo dhaweynayaa ama amiin amiin haduu joogo hasoo istaago basraxa bliis assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu insha allahu tacaala xafladdan quruxda badan sida loo soo abaabulay iyo ulajeedkeedii oo ay tahay arrin aada u muhiimsan arrinkaana u baahan in garab la siiyo laguna garab istaago hiili hooba loo taageero walaalkeena qaaliga cabdo usmaan ciise waana soo dhoweynaynaa insha allahu tacaala in ilaahay uu guul ka siiyo raalli ahaada maygana iskuma fiicni insha allahu tacaala hadal badanna ma soo diyaarsanin marka waa si kedisa insha allah laakiin waxaan u istaagay nin qiimo leh oo mudan in xilkan loo doorto insha allahu tacaala waxaan dhihi lahaa tilmaan yar inaan bixiyo Jubbaland haddii nasiibka inay calfato ay noqoto waxaan dhihi lahaa ninka saxda ahaa oo ku habboonaa ilaahay waa soo istaajiyey ha la garto inuu badbaadiyo deegaanka dalka guud Soomaaliyaba insha allah waa nin tilmaan badan leh ammaantiisii shaqsiyadiisii horaa looga hadlay mid dhammaanaysa maaha shaqsiyadiisii aada u qiimo badan yahay marka waxaan dhihi lahaa insha allahu tacaala tawfiiqda allah waafajiyo ummaddana allah ku hagaajiyo tubta wanaagsan cabdoon waxaan dhihi lahaa insha allah xilka allah ku fududeeyo insha allah waanu ku taageersanaa hiilio assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mahadsanid amiin bal haddana waxaan u wareegaynaa dhanka gabayada Faisal Maxamed Kaahin Ugaaska Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan marti sharafta aad baan u salaamayaa caawo kale malaha si fiican ma hadli karo waalid badan ayaa meesha jooga soo waxaan hore u galayaa gabay magaciisa leena dareen gabaygaasi waxyaabo uu ka hadlaynay niga kala dhaxbixi doona inkastoo aan deelay u nacay duunyo hidinteeda inkastoo ka dagay oo dul dhigay daara saqafkooda caaway dig soo tiray mar qura maansa dirirteede ka ilaasha deel qaf murtida waa halka u daranay laba waa dareen aanu ko waa daliil culus ah afar waa haduu shoo murtida duul kala wada ah saddex waa duciye dawcad iyo dawladda dhisiye waa dardaaran uu ugu dambeyn dawga aad mariye aan dareesha maansada dareen yaanan maxdumine xilku waa duciye khayr hadii daacad loo yahay marna waa dab iyo naar hadaan laga digtoonaane intaas oo ay doortay lahoo nagu dulmeereysa
عبد إنا عثمان وذان ضوب ككوح رأيه من أشرد درين عنك قبينا دذال يسو شوب اللعنين أي دوغ إسان نقدح سونين دذال موش دين تنهر ماري ديفت نقبانو عدل قنا دموية دريال وحال كودراني دبوبتان كلية هاي وغو هو الدليل علوسي ومد كلا دروقتي كلا ديدو ميدي بدا فيالو شعب ديداي ليدو بربوري آن دب كلا قادن هو يدي قد ليعدو دلان داده أوران ويداي آباد دومي دمير كي تغو والي دعال تاغن قبل الله درنادو كفسيق اللوغا ديگاي ديركا دلين داد سلي بيه إلا إيه دن ماكو در حماليتا انتان ددي انتان دور حولية إنا كلاو دورا ايا اللوغو دو غلاي دل كي ديفتا نغبانو عبديو دارين موچيو نوري دغل كينا قران كينا وحو دابعو دينتو اي شاكتاي مدو اللي يا ربي كينا دول عن دول مبقيسن دادكي وحا ارديو كردقاي بحالة دور چوغا وادريق اي دين عمرين دينتا لغا بايراي وقبيل كان نغو دوغان اي دمع اي دي دي ومسكين لدو سيحا قول لغا دواري اي وهو يدا لديرتيا حدنا لغا دول هيسا ايو وعريان كاللو دارين يهي دي عالو لوغي وكفار كالو ديرين يهي دانها ماريا وشيخ اللا ديرين عيدا لغو دوغي ودمير كالروحي قبه درجة اللو دي دي وهوين دانها ماري نوغو داقد لغا ساري انتا سو استبت هالايا دولد نما دي دي محا دانا محا دورا اللوغا بحدالك ملاحي قوا دين تاية معمول داهره عبدوا داريقي قوشا يدو قلو ماريا وهالي يدكان هورا اللوغا ليا دي كداهرانه وأقون دمير لغو هغو رير كداهيراني ودين تروح لغو ديدو دولمي كداهيراني ودين تروح لغو ديدو دولمي كداهيراني دولار يدراهيم كل يدوغب مرهباني ودلقاد هل يدوبان ودونيا عربيني دنتا آدمي ينو دور بدال لغو دو غلاي دبايش يحقا غو چعلا ينو مرديراي دنيارانا ينو ديرسادو دوكسادو ربايي واني ما اندر حمكا اغا تغين دور كستوي تهي وادر سوعني ما نقون دبن لقولاي وادر يهلا لو ديريو هو شعب ان ديريني دخرادا يقادان رباينو دوهياي دوهي نماشي اي تال داي مولا هذا چوب اللان ما دورنا هاليي ديفت نغا بانتا چوب اللان ما دورنا هاليي ديفت نغا بانتا جوبلان ما دورنا دخريغا روح دوشا جايا جوبلان ما دورنا وناغو كو دغ ريركو عبد مالنتان دولارنا روب كو نودي دهب كا دولكينه بلدين جيسي نو دوها دخدا بوخدا بدهينا يي دلغا بيرتينا دوودينو ماشي اي تال دايما ولا هذا وحبياناي ما سدا درين هوسو دادغينه دلكا ميلدان لو ودا دنيو داعد لو يهي dad is jecel is doorto is raba aan is dilin dooxin isku duubni aan laga diidayn oo la wada daaqo adiga rabo daayimee dawladnimo waarta ma santiin إلى سودوية سلطان جعفر عثمان متان سلطان جعفر عثمان متان السلام عليكم صومالي هنولات صومالي حاسد كيدن هدو أنا قلت هبين كان وحن ربائنا انك هدلو دورشة جبلان
عبدو مركان رونتا كهدلنو وا نينك كلي او اقلما ان لغا ديغو مدحوينها جوبلان تاس نوحان اولي هاي عبدو ما هان قبيل قبيل ما عبدو وانين صومالي او ديغان اي او ايمان لي داد كهرتي دي فردي او ميشان كهل دي قاربان هذا الخوض قونس دي حتى مركان كو قوليسان ويسا مركي كالادات كو قوليسان ايسا انا قاسم وبهني هدي جرتو دورشت نبقى انا واحد رميسنا هاي عبدو انو كقولي سنهي مد اللوات واحد فرين ان ادرا دولة فدرال سومالي دورشت جبلان انا ايكاد افتو فرقلين ننك هده هستو ها قولي استو امو هلقا قولي استو و ان دولد فدرال كان لعقبه هيستا ما لي قبتا هدي نين اي ودا توكينتو اناغا نين كان ربنا اما باهدا اينا اما نين كان اناغا ودا نمو قولي سراي اناغا وحان ربنا و اي مغلايا دولد فدرال كا حسن على غيري ايو فرماجو وحان ربنا دورشدو جبلاين نين كان هده هستو هكو قولي استو amo dadkii la tartamay ha ku guuleysteen ma rabno ma doonayno qof la wato in la keeno meeshin waxaan rabnaa nin walba tabartiis ma ila dhayn nin walba taaqtis nin ba taaqtis oo guruumka seedas waxaan ogaahay doorasho ee Jubaland markii la horti waxa la dhigi jiray goosha Jubaland iyo dooxada Juba iyo Jubooyinki iyo ana arinta soo xano keenay reer gaalka ayooda no keenay anaga reer goleeda la dhaha gosh waxa la yiraahdaa gosh ayaa la dhahay anaga haddii xukunkii haddii waxan ba aad ugu faraxsanahay abdow haddii uu soo sharaxay anaga haddii waa waxayna waaba helaynaa anaba ugba waayo hadertan barnaamijada ka dhisan jubada ee jubooyinka ka dhisan 77 ishan xildhibaan way dadka beerleyda ee ku nool jubooyinka ku nool waxba kama haystaan waxba kama haystaan muhaajir ma haytaa laakiin waxaan ogaahay abdow haduu fadhiisto oo ilaahay ka guuleeyo koox walba oo meeshaas degan halaga xog badnaado qori oga xog badnaa si kasta oga xog badnaa abdow xuquuqdooda waa siina marka waxaan ka codsanaa dawladda federaalka haday nin wax siinayso oo nin baas siinayso meel geynayso abdow haasiis inta kohor ayaa nin reer goleeda wuxuu aaday gaalkaci magayuud galay kisto aloosha laga qabtay waxa dhaniyo aloosha laga kokol isiya u dhahay waa la soo booday faanta loo furay war waxa la yiri faantadi kokol waa isku mid ah ana horini ana faanta magadna ka kokolan ka tan iyo faanta kokol isi war iska dhaafa baaliin marka hadda dhibaatada Soomaali anaga reer gaalka ay aad leenugu haya idinka hadda ninka dooranin meel ma tagaayo waxa waay waxaan idinka codsanaa dadweynaha intay imaaday iyo intay maqleyso Abdow Ciise
قبيلكو مراعين وانين موادن صومالي او نظيف وحل لنك لدر دارما عبدو هدي الهي كوكو قوليو وحان ربا ديتكس ديغان كدلمن اون حقوق دو دي هلوينين oo dhulka beeraha ayaga degan tuulooyinka ayaga degan lagu kor socdo inaad u wacdid xuquuqdooda gacanta ka saarta haday hal dhibaato tahay haday maamul tahay inaad waabu ku guuleysanayso hadaa ku guuleysanayso meel dhow aga ma soo hareeyne marka waxa way intaas waxaan ka codsanaa abdow inaad dadka reer goleedka oo waxooda siisid idin kulligiin waa idin salaama ha guuleysta abdow intii kaleed soomaali tartanka rabtana ayadana ayadana ay soo sharaxdo nin walba tabartiisa qurun ugu tagtaa marka waa salaamintii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدبا وفرح سنة هاي إنا هل كان سوء استاقي أنا أوكي قيب قلها يا مارت حفلت أد أقرح بضن أد نأشرف بضن بركة سنة وحانا فيلين نقول صومالي هقو ليستو جبلان هقو ليستو وحا أد إيه قصر زي جعفر وحيري نبا وحو دلبضي كوكو وحالو دلبي فانتو أنا هذا مرة من إن أنا كوكا ضل بنا فانت نور مارت نور فرو وحن دوننا عبدو وحن دوننا عبدو أنا أقول إيش إن شاء الله وحكلو أدي سجيتي قبل كترني صفية أوتري مقعية ذا جبلان أما مارت قبل كو أفتر سد جبلان قار كم إذا عرب كي جم قبناي أرجع مرقوا عوا يا دي اللي هو الشيء اللي أكون بدي أجره وحمل أنا وحفر بدن أركلهت جبلان وسيد مراكن كوكلة أولي سنتها قفك جرنا وود وقبل فضر الله وضد كورن لقيه له مقعية كسترها دك مراكن وحقو أركسا مقعية صومالي أمريكا وريت ضد صومالي مقعية شو ذاكو أركسا دورش جبلان وسيد سوكلة وعمل أدو شرف بدن ونكسن qof kastana soo dhaweeyso waxa kale oo aad aniga aan ugu faraxsanahay gaar ahaan magacaygu waa Axmed Beele Faato waxaan ku dhashay Kismaayo waxa aad ugu faraxsanahay musharaxnimada Abdow sababtoo ah nin anaga waxaan dhahnaa marka xaga joogan waxaan dhahnaa waa dhalatu kullu ninka garanaya erigaas waa dhalatu macnaheedu waa native ha soo galooti ma aha banaanka ma iman waa nin native ah oo ku dhashay aan filayo ilaa iyo shan tan boqol oo sano la soo dhaafay inuu degnaa isaga iyo reerkiisa xag kastaba xag abti iyo xag maarkt aabba labadaba marka arrinkaasna aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay uuna ii soo jiidanayaa aniga ku hadlayo codka dhalinyarada waamo ururka hor socod waamo oo hadda la aasaasay waxaan maaragta aad iyo aad ugu faraxsanahay musharaxnimada Cabdow waana soo dhaweynaynaa waxaana ugu baaqayaa dhammaan dadka ku aftirsada Jubaland waxaan ugu baaqayaa in ay taageeraan sababtoo ah qofka dhulka garanayo ayaa garanaya Soomaalidu xidhan haajo nin aan garanayn in dhul faraha ka galiya ninki garanayo dadka sidee u degaan iyo xaaladda sidee tahay ku soo noolaa waxa u maleynaya aad iyo aad ayuu u garanayaa una mudan yahay Cabdow haddaan si gaar ahaan u maarto oo carabaabo waa nin meesha ku dhashay kana soo shaqeeyay maarayaha tagada noqday aqoonyahan ah marka aniga waxay ugu noqotay shalan magaalada soo galay imaaday halkan Columbus waxay ugu noqotay micnaha anoo musharaxmeysan waan ogaa ka warqabay laakiin waa aad iyo aad wax ii soo jiitay inaan u joogo magaalada anoo shaqo inaan aad rabo u joogo inaan ka qayb qaato xafladdaas ah ayaan maarta u joogay waana ku faraxsanahay insha Allahu Cabdow ha guuleysto Cabdow ha guuleysto taageerada waa la garab taagan waxaan ugu baaqayaa dhamaan dadki Reewaamo iyo dadki Jubaland oo dhamaan maarta saddexda gobolbo in ay soo dhaweeyaan Cabdow waxba kama waanayaan insha Allahu bil kariim waan idin salaamayaa dhamaantiin
وانا كفر حسنا هاي مارت سودو وينتينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا يا عبد القادر تمجيلة السلام عليكم رقدين عظفيرين مي قبلهم في عندهن آد بان دين سلام يا دمانتين آد وايد السلام إذن كسيوها سيد السلام يا أن لما أريد أن أرونا وسوكو يا وقت قدر يا دتكون وبدني هاي قبلهن آد بانو سلام يا هذا وايد الحنطي وحاي قبلها هدين شوق لأن ماش سوى كانوا لهاي نبان هوس ولا هاد لهاي مرك آد بان ذكر ما هاد علينا يا أذ بني ذكر ما علينا يا عبدو سيدا أسر دوين إنسان عبدو علماء دي واحد الشيء والود عيي والو أماني والله هضلي أن عبدو وهضلي واحد ربعينه أتجيك سام بعنا عبدو وانو وان ما وحب ذنوا هذا اللي لك هذا وكده وانت هيا ولا تعرف ديا عبدو ولا بقى ريبان أورانا هيا مد وحن قدرها هي وكسر مرينا يعني ماشي كم مقلين وحن ربنا عينا تكون قولي ستيد هدي خير كو قتشر ما دونا إن هدان خير كو قتشر وهي وحن خير كو قتشر جبلا إن خير كو قتشر مركا إن شاء الله أن راعينو هدي خير كو قتشر وراعينا يا عيادة أنا شيخ ماهي الدعاء دينا ملي لكن وحسوس وهي أن أرنت كلو أن ربعينا كهال عبدو حسوس إنه وحاوهي tartan badan ba jira dad badan baahan leh hanka hadaad la timaadid lafteeda marka hada if you don't try you don't know marka waxa ina try gareysid baad ku garan kartaa salkoodan ku gaari kartaa abdo waxaan kugu amaanayaa hanka iyo persistence ga adayga ku noqoshada waxa yar baan rabaa samirka waxa la yana ka iraahdo wooga erkelina ay u taqaan hadan hadda maxamed iraahdo haddii dad badan ba maxamed ku gooynaya erkelina seattle bank iyo slechogni nin chinese ba laga doortay seattle governor hooyadiis markay college bay bilowday community college 8 years buu jiray markii la doortayna 48 years buu jiray 2 years community college kama yeen graduate garay for 40 years mana ku wiid garay kama tagna hameenka asaga la doortay ba shahaadada la siiyay labada sano ahayd marka waxaan u socdaa sab waxa inaga xun samir baan kaga bixi karnaa inagoo isku duuban baan kaga bixi karnaa Jubaland oo isku duuban ba Soomaaliyana wax u qaban karta iyadoo wax qabsan karta waxaan rajaynayaa Abdow iyo Hankiisa iyo musharaxnimadiisa musharax madaxweyne inay keenan isbeddel hadii Ilaahay kuugu guuleeyana Jubaland oo isla socota oo walaal ah oo gacmahaysa haysta baa Jubaland wax ku noqon kartaa Soomaaliyana wax ku noqon kartaa annagoo dhana wax ku noqon karnaa insha Allah waan kugu soo booqanaynaa meesha oo kugu imaanaynaa waa lagu dhageyn waxa la soo koobaya hadalka dhamaantii waa idan salaamay Abdo waxaan ku rajaynaynaa guul Jubaland guul baan u rajaynaynaa xaflada Jubaland baa leh aad baan uga baxayaa salaam aleykum wa salaamay gabdhahaana mar labaad baa idan salaamay dhamaantiin aad yaa salaam aleykum assalaamu aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaan uga tahniideynayaa Abdo walaalkay aan qiimihi qaya badan waxaan horta u mahadcelinayaa haweenkii sharafta badnaa oo noo hadlay oo si wanaagsan nooga booskeen nooga soo baxay waa mahadsantiin walaalayaal waxaanu leenahay halkan waxaanu leenahay in mujtamaacni qiimaha badan oo ka soo qayb galay rag iyo haweenba aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin waxaan halkan tahniyad weyn oo sharaf leh oo qiimo leh oo hambalyo leh uga dirayaa Abdow Cismaan Ciise waxaan leenahay Abdow Kismaayo waa kuu baahan tahay Jubaland waa kuu baahan tahay reer Columbus waa kuu baahan yihiin Soomaali oo dhan baa kuu baahan waxaan Ilaahay uga baryayaa in musharaxnimada u istaagtay inaad guul weyn oo sharaf leh aad ku guuleysatid waxaan kaloo halkan ka sheegayaa Abdow muddo 17 sano shaqsiyan aqaanaa walaalkay waa la soo shaqeeyay xag business xag partnership waxaa la yiri qofka waxaa ku qiimeysa qofka jid la martid ama jiriin la cuntid baa ku qiimeysa
إن بن آدمكو مركو إيمان ليهي حق صوريهي احترام ليهي كلسوني ليهي إن إلى لنتا شرفتا إن دين إسلام كان وليهي وحن ليهي كسمايو قول بأصوص عطا قول وين بأصوص عطا إن هيبد وين بأصوص عطا وحجرت بأوصل صعدة حقاني بأوصل صعدة إن وحن لأن هاي إن أنا قطع جرد إن عواه ستة وحن هل كان كشيء جيا ولا هل كي أنت وبلن قاضي وحن هو أو هو إن وبلن قاضي لكن وحن هو إنه حقيقي نيتاس أو أرنتاس حق وجودنيه because قف كمركة أكتهي دع عن مديسة شرفتيسا هيبديسا هنانكيسا مركع قفك تقاند وأكتها النتيجة دو بن آدنك أوكينيو وأكتها وحا أو مارك تسو بندقي كارو وحا قبض كيس أو سمين كارو عبدو وقفك كليو كومينيتي أوهايو قيب كستك قاتي قيب تهوينكو كقاتي قيب تدالن يرادو كقاتي قيب تواييل كو كقاتي قيب تحقوق دو سومالي نمدو كقاتي ميل او كفلية مجرتو عمري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعدين سلامي لما أنتين أنت كسوق بقفش حفلة ده. دتك هذا الك إن من المغلايمة. إن ميه دتك أو هذا الك هذه معنا ملا حفلة ذاك هذا ميه إن هذه أنا وحقل ده معنا اللي يقرأ له هذا. een dhalinyarada waxaan rabaa inaan ka codsado dadka banaanka taagan maadaama gabagaba ay tahay wixii banaanka taagan soo gala dhaha gudaha macnaha soo galaan si ay u dhageystaan macnaha insha Allah hadalka musharaha een hadal badan ma qabi een aniga een waxaan ahay odayaashii een howlgabka noqday ayartooda jubada hoose ku dhashay een abduuna عبدو عثمان عيسى معناه عبدو وناست كفرت كوا معناه عبدو عمري حد وحلي هو عي عمري مركا عبدو عمري أحمدي وارير كفرت هذا الكودي واي وانين عن سفي عن واقعانه هل ميلان كده لني وانين كرتيا وودله إن إنتاني عن كواقعانه إن وحي أمانة قفكست هو هاللي أمان تيس ولا شيء إن أنا waa intaas aan ku sii ziyadeenaya in waxaan Ilaahay ugu baryay Cabdo waa nin karti leh in hadii xilka madaxweynimo uu xeer ugu jiro Ilaahay ku guuleeyo intaas aan dhihi lahay hadii uu shar ugu jiro Ilaahay macnaheedu ka badbaadiyo intaas aan dhihi lahay hadal badan ma qabi hadduu Ilaahay xilka ku guuleeyo Cabdo waxaan ka rajaynaynaa insha Allah ummada tabaaleysan oo reer Jubaland inuu dhibaatada ilaaha ka qaadi kara in culayska haysta inuu ilaahay ka dejiyo abduuna uu gacan buuxdo ka geysan doono ayaan rajaynayaa waan ognahay Jubaland yunta iyo bulgudud ayay soo dhaafi laadahay beerihii jaban oo dhan way beerihii dhan waxay noqdeen beero duur ah oo xataa cagaf aan geli karin haddeer marka abdu haduu ilaahay xilka ku guuleeyo waxaan jecelnahay in uu kaabiyaasha dhaqaalaha inuu ilaahay u fududeeyo ummadaasi isu keeno intaas ilaahay ugu baryaynaa hadal badan ma qabi xafladii waa noo gebagebo musharax madaxweyne abdu cusmaan ciise ayaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo xaflada uu noo soo gunaadido وما حسنتي هذا وما حسنتي إن شاء الله وما حسنتي هذا وما حسنتي إن شاء الله
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هذا أن الله إسكاله إلهي نوكل مي عاو هل كان سوكا يكيني أنه مثلا بد قبنا نبد أه حر أه سان دون أشكي سنكرنا إله سام هذا إسكاله الله كسكو دمانتين ومهسنتي أدبا ومهسنتين دمانتي وحان مهد قارس سينا يا ولاليه سوق من قابيي قوشان قروح بدن له وان عاوة فلنه ولالها سرنتي وحيو بدنيهن دمرك خوشان أوجيدان قبلها حماسة كم وقتها أيها قبتي أدبي ومهسين قبلها وحن كلو سلاما يا أما أمهد علينا يا قضياش الساحب بذي يا وهل كان فردية وقار فربضا أنه نهي هلو ذاك قار فربضا أن مدوين فربضا وكل الدوان سلسو الشقيني أدبي أمهسين هنا أيها قضياش لأن يرادا بهذا الصحافة دا كوحدة لنا عن فردية فنانين تاورنتي أيها قيب وين كقاتي أدبي أمهسين walaalayaal waxaan rabaa xogayr inaan wax yar idin ka sheekeyo marxaladii aan ku soo kornay anaga dadkeena hadda dhalinyarada cuslaata aanahay iyo marxalada hadda ay taagan tahay walaalayaal sida hadda hore loo sheegay aniga magaalada aan ku dhashay waxa la yiraahdaa Jamaame aw waxaan jeclaan lahaa waa jannada adduunka magala ah aw han jeclaan laha hadii ay ii suurageliso in aan khutbadan ka akhriyo suuqa ku yaala magaalada oo aad u weyn oo la yiraahdo suuq mugdi aw meeshaas jeclaan laha laakiin alxamdulillaah hadda waxaan joognaa magaala aan deganahay taqriiban 20 sano oo runtii aanu aad iyo aad wax badan ka faa'iideysanay wax badan ka baranay walaalayaal waxaan ku soo kornay magaalo dadka ay ku yihiin adeer abti hawaryar eedo dadka degan oo dhan oo qof walba ku qabanayo oo qof walba uu ku cilinayo oo qof walba hadana wax ku taraayo macnaheedu waxa ahayd nolol Soomaalido dhan meesha isugu timid la wada nool yahay la isdhex gelaayo wax dhiba uusan ka jirin waxaan ku soo barbaarnay dadka oo isyaqaana oo qofka dibloga ah la sheegayo wuxuu yahay la dhahayo hebel waa saas qofka waa sidaas dadku waa qiimeysnaayeen waxay kala lahaayeen darajooyin kala lahaayeen nidaam ay kala lahaayeen waa lagu noolaa waxaan xusuusanayaa sanduuq bir ah inaan Jamaame ka qaato gaari ina tiraya raaco dugsiga sare waxaan uga soo baxay Jowhar oo aan xamar tago xaafad qaraaba ku dego haddana Jowhar tago waxaan soo dhan waxaan ku dhaxmareynay nabad dadkuna waa isjeclaayeen dowlad wanaagsanna waa jirtay intay tabarteed ahaataba waxaan joognay December 30-keedii 1999-kii maalintuu bilowday madfaca xamar dadkii aanu arkaynay oo deriska ahaa oo kala guuraya intaan soo marnayna waa badintu intiina badan waa ogtihiin macnihii burbur rafaad kala yaac dhibaato welina kama aynaan bixin waxaan rabaa dadkii ayaamahan ku dhintay xamar gaar ahaan bishii hadda Maarso bishan hadda dhammaanayso dad fara badanaa nooga dhintay qaraxyo dadka inaan ehelkooda u dirno tacsiyo inaan ka xunnahay inaan sheegno meel walba Soomaaliya oo dhib ka jirta inaan ka xunnahay dhulka waxaa ka jira meelaha qaarkood abaaro meelaha qaarkood dhibaatooyin fara badan dhibaatooyinkaas ilaaha ka saari kara ilaaha naga saari kara wax nagu dhacay wax iskaga kaaya dhacay maaha sababay leeyihiin wax walba sababay leeyihiin sababtaas waxaa la rabaa dadkeena maanta nool inaan ka dhigano fursado
inaan waxaas ka baxno intaan joogno waxaan qaba maalmaha wanaagsan oo aan ka soo sheekeyay oo maalmo fara badan oo mugdi ah ay noo bedeleen inaan heli doono maalmihii wan wanaagsanaa oo wacnaa inay noo soo noqon doonaan insha allahu biidni illaahi alkariim marka inta aan ka tago oo aan picturekaas idin tusiyo aniga waxaa ii muuqda oo weli aan ujeedaa dadkii soomaalida ahaa oo midnimada lahaa oo wadajirka lahaa oo wada shaqaysan jiray inay imaan doonto maalin dhow hadduu ilaahay yidhaahdo waddankeenna waxaa ka socda isbeddel xowl aada u soconaya isbeddelkaasna insha allah waxaan ka rajaynaynaa inuu noo horseedo inay soo noqoto karaamadeenni iyo sharafteen su-aala imaanaysa marka maxaa u tartamaysa wa su-aal jirta waa lagu weydiinaya maxaa u tartamaysa walaalayaal waxa igu kallifay in aan tartamo saa ogtihiin ama qaarkiin og yihiin 10 sano u dambeeyey haddeertan anigu waxaan ku noqnoqonayay soomaaliya sanadkii hadda naga dhammaaday waxaan soo joogay 6 bilood waxaan soo arkay waxyaalo fara badan oo mathalan u baahan in wax laga qabto gaar ahaan deegaanka aniga aan ka imid ama halkan caawa aan u taaganahay inaan idin caddeeyo inaan musharax u ahay Jubbaland hadduu ilaahay yidhaahdo bisha August 15-keeda waxaa ii muuqatay inaan ka jawaabo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ka jira sidii aan wax uga qaban lahaa anigoo kaashanaya ilaahay anigoo ku kalsoon calafka anigoo ku kalsoon qadarka anoo waxyaalo badan tixgelinaya waxaan jeclahay hadduu ilaahay yidhaahdo inaan tartankaas si full force ah si niyad ah inaan uga qayb galo hadduu ilaahay yidhaahdo waxyaalaha aan ku tartamaayo wax kale maaha aniga qori ma haysti sida hore loo sheegay nin dagaalama maahi waxaan ku tartamayaa waa nidaam iyo qalin waa baalkaas riiskaan wata qalinkaasaan wata waxaan wax ku rabana waa nidaam waxaan wax ku noqonaynana waa nidaam marka qorshahayga ama waxa aan qabanaya maxay yihiin waxyaalo fara badanoo waxaa jira generiga waxyaalo fara badanoo laysku ogyahay jira waxa uu horeeyay waa nabadgelyo waa ogtiin dhulkeenna nabadgelyo kama jirto nabadgelyadu aada bay u liidataa nabadgelyadaasna waxaa keenay annaga wax gudaha ah iyo wax bannaanka nooga imaanaya waayadan dambi waxaad arkaysiin waxaa maalin walba soo baxaya ama sanad walba sanad ka dambeeya soo baxaya maxaa dhulkan laysugu dilaaya waxyaalo badanay ku ifinayaan marka waxyaalahaas dalkan waxaa laysugu dilayaa soomaaliya waa buqcadda ugu qiimaha badan adduunka xaqiiqdii waxay ka mid tahay buqcadaha adduunka ugu qiimo badan buqcad ka mida markaan taasaana keenaysa marka in mathalan dad fara badan oo muddooyin fara badan oo lasoo dhaafay taariikhda ah aanu cadow isku ahayn iyo kuwo mar walbana ilaalinayay oo rabay inay cagta hoostiis nagu hayaan oo waxyaalo badanna nala sheeganaya inay nagu hayaan saan nahay waxaad u jeedeen waayadan dambe sanooyinkii dambe waxaad u jeedeen dowlado mathalan aan xiriiro fara badan lahayn oo isku kaaya dilaya waxaa u jeedaan dad soomaaliya oo aad iyo aada uga qayb qaadanaya inaynan mathalan hore u socon waxyaalahaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay in si wada jir ah si wadar ah looga hortago xagga amniga markaan ka hadlo oo nabadgelyada aan ka hadlo sidee amni lagu helaya walaalayaal waa ogtihiin amni ciidan xoog badan iyo qoryo iyo uma baahna dhinac markii laga fiiriyo haa laakiin waxaa loo baahan yahay waxa waa kalsoonida shacabka wa shacabku in ay kalsooni ku qabaan dareemayaan maamulka meeshaa ka jira inay ayaga leeyihiin mar hadday dareemaan kalsoonina ku qabaan hadday wati uu noga sheekeynayay mathalan generaalka noga sheekeynayay sarkaalkeennii lagu qabsaday mandheera 2 saac ay qabteen ayaga nusaca lagu soo daayay taas waxay ku muujinaysaa sida ciidamadaas iyo dadka meeshaa markaa joogay karaamaday lahaayeen marka kalsoonidaasaa loo baahan yahay
وإن شعبك إكلسوني كهلان عدة ما موليس هدي شعبك إكلسوني كقبل عدة ما موليس بريك السوق هذا وحول بالسوق هذا وحين نقول نيسا وحلا عبوريناي تاسنا مشقي نيسو وحاول تاريخ ذا نبريسا وحيلا بدنا كسوف في السناجرة مرك إن شاء الله أمنيا لنا عنا قام بلا لو قبنايا وحق الشرعي وأدب الله إلى لنا هدي إلهي راهدو إذا ماذا نقول لرجلينايا وحي حق إليهن حقوق إليهن ولوب أدب إن شاء الله ود ذلك دون هدي إلهي راهدو حاجة هذه أهل تبر كذا يو مثلا يقولون ينكذا وحيلها يكون شقيان يقلب كي يكون شقيان إن شاء الله إذا ماذا سنحيي نقولنايا إذا ما سفي عن أول شقيا شعبك جبلان وأديات أول شقيا إن شاء الله طلبك أمنك إن شاء الله وحواي وحيلها وجهور ريا مرلبات يمرسد حاد وحيلها نوباها النايو وحاكو حيجة ولا ليال أمود بدن أدمغ ليسين دبوه شيسين دبوه شيسين تا ولو باهية دبوه شيسين تا أنيقو أنقطع وحواي دبوه شيسين تا وحن أسمين دونا هدو إلهي راهدو أما ديبارتمنت ده أما واحدة أما وزير ده سجوك تا أغشقية دبوه شيسين تا غارسية تولو غارسية دقمو غارسية قبل قف كسو أرجب لنا أنت وحتبنا يو ولا دقيسنا يا ولا حال مرينا يا ولا دمرنا يا وأنا الله الشقينا وأنا السود وينا إن شاء الله بحنجع الله إنا ساود دقدقنا دبوه شيسين تا وحي كينا يسا كلسوني ذي كينيس وحي كينا يسا دتكو إني أركان إن لو سود وانا يو ولا سود وينا يو marka aan ka tago qodobkayga saddexaad oo aan ku doodayo oo aan ku tartamayo waxa kamida dawlad wanaag ama maamul wanaag hadba saarabtiina dawlad wanaagu waxa ugu horeeya waxa way horta inaan leenahay xeer aan ku dhaqmeyno gaalada wadamada gaalada waxa la constitution ama heshiis bulsho xeerkaas qof walba oo jubaland waa inuu akhrin kara waa inuu dareemi kara waa inuu haysta ma aha wax koox أما ميل إسكي يالو أمك عيسيا قفك مركا قضب لجبيو لآخري قضب كاسا لجبيو لآخري قفك وينو ديكرا ها قضب كاسوا مركا وإن دادكو حيركا يكولاق مايان ويني برتان تا مركا لغتاق وحايا يقول حيقا سرينتا شرعيقا شرعيقا إن عدك سرعي سينجرين شرعيقا إغادان دادك وحاوقو سرعي أنا قد مركا سوغلين ميشان مركا سوغلين وحيا لا أغفوضو حاكمي ميلا هورتين باركين كويال باركين كاس عريانا كو قف دين كرمال قف كست ووجي شرع إنه حتى جانا مال عسكري المجوج هوتيل كشغاليسة المجوج لكن شرعي جوا إنه جرا شرعي إن قف كست وكسره شرعي جوا إن لو رغمة تاس أدب نتحجلن دون عدو إلهي رب قذب كذب كبدن كنا مركل لباس لقته جوا حكوا حيجوا حليه مسوق ماسوق مسوق ماسوق ودن كنا أديات آخر ستان ريبودي لقى صوصارو سنوين كان door iyo toban sano labatan sano soddon sano waa wadanka ugu musuqbaasuq badan adduunka marka insha Allah haddu ilaahi yiraahdo waxaad igu ogaanaysaan hadii aan idin ka tirsanahay reer Columbus insha Allah waan idin ka warqabi doonaa musuqmaasuq waa zero waa zero tolerance musuqmaasuq ma jiro insha Allah ma arki doontaan ina abdow Allah ka dhige oo loo jixin jixay وحين نقول إيسا by the book سيدا شرعي قول لغا لو شغي سنة هدو شغي سنة ايوا شغي سنة هدو شغي سنة سيغو تالا مارك إن شاء الله حق شرعي ايو مسوق ما سوق إن شاء الله ساسا ولا دقال ميدونا هدو إلهي راد مارك إنتاس مثلا نبدينا لغا شقي ايو دادكينا اللي هشيسي ايو شرعينا لغو منتدو وإن لو جيستا مارك وحاواي هرومر وحيالاها نور أنه وحي سولا شقينا يعني سيسي من قربستي من يسولا شقينا يعني هرومركا horumarka aniga aan arkayo muxuu yahay marka ama horumarka aniga aan rabo inaan mid kale Jubaland ka sameeyo waa tii laga sheekay khayraadka wax walba laga sheekay anigu ta khayraadka la gaarin waxa igu hormarsan bulshada Jubaland in la hormariyo maxaa laga hormarinay waxbarashada maxay tahay waa maadi iyo diini waxaan u maleynayaa hoosha aan soo wado Soomaaliya hadda ka hor hata lama sheegin anigu waxaan damacsanahay haddii Ilaahay yiraahdo haddii uu guuleeyo dugsiyada Soomaaliya mar dambe meel ciriiri ah iyo Mooro iyo meel idita lagu ma dhigi doono dugsiyada waxa lagu dhigi doonaa
dugsiyada quraanka waxa lagu baran doonaa sidii klaasyada kale iskoolaadko kale insha Allahu macallimiinta dugsiyadana waxay la mid noqonayaan macallimiinta iskoolaadka dawladdana bixinaysa mushaaraadkooda maadaama aanu ka hadlayna aqiidadeena inaan mathalan guri darbigiis iyo meel la galno iskoolaadkana aanu nuurino waxaan u maleynayaa waxay ka mid tahay meelahan nalka gaarayna waa inaan ka faa'iideysanaa waxbarashada marka waa sidaas markaan ka tago waxbarashada waa mahadsantiin dhaqaalaha waad garanaysaan jubbada hoose waxaa waaye waa aasaaska meesha ugu dhaqaalo badan Soomaaliya waay waa gobolka ugu dhaqaalo badan Soomaaliya Soomaalida dhanna waa digta runtii Soomaalida dhanna digta waa gobollada ugu dhaqaalo badan uguna multiculturalsan waay ugu dad badan dhaqaalaha aan rabno waxaa waaye waxaa ku yaallay waad ogtihiin Kismaayo maaha tikada iyo airborka maaha dhaqaalaha Jubbaland Jubbaland dhaqaalihiisa waxaan arkayna waay waa valiga waay Mindolo ilaa Gobwengwa dhaqaalaha ugu badan meesha uu ka baxayo intaa way basasha Bardheere hadii kaliya aan ku noqono takhasus basasha Bardheere dadka Jubbaland degan oo 4 milyan ah ama ku dhawaadka intaas ka badan wax kale hadaynaan saman shaqo kale hadaynaan qaban hadii aan beerno midalan beeraha kalena waba ka sii badan tahay ani waxaan ka soo shaqeeyay mashruuci sokorta sida aday aadam idin sheegay mareeray warshada waxaan ahaa dadkii lagu bilaabay waxaan ka gaaray wax soo saarka madaxda sare warshadaas waxay soo saari jirtay maalintii 3000 oo kintal oo sokora shift 3 shiftaan lahayn shift walba wuxuu soo saari jiray 1000 kintal oo sokora marka waa garan kartaan wax soo saarkeena meesha uu gaarsiisanaa iyo wax sidaan dhahay waxaan kaloo ka soo shaqeeyay oo dhaqaalaha midalan aan wax badan ka garanayo ama wax soo saarkeed aan sheegi kara tikada Kismaayo waxaan ka ahaa general manager 9 sano mareeyna waxaan u shaqeeyay 5 sano marka waxyaalo badan oo xagga dhaqaalahan insha Allahu ama warshadaha ahaadeen ama wadooyinka ha ahaadeen ama beeraha ahaado ama kalluumeysiga ha ahaado ama loodeenii geesaha waaweyneed ha ahaadeen macnihii waxaanu leenahay kheyraad aad u fara badanaan leenahay maantana dhulkeenni runtii haddii laga hadlo waxaa ka jira baahi fara badanaa ka jirta insha Allah haduu ilaahay yiraahdo waxaan ku dadaalayaa inaan horumariyo ilaha dhaqaalaha Jubbaland waxyaamahan waxaa noo taagan wax la yidhaahdo badda iyo badaha iyo macaadinta iyo waxyaalahaas insha Allahu hawlahaas waa ay socdaan waxaana rajaynaynaa haduu Ilaahay yiraahdo awalna lama damacin jirin oo damac Kenya nama damacin jirin insha Allahu mustaqbalka dhowna nama damacinayso maxkamadaabana oo kala saari doonta haduu Ilaahay yiraahdo insha Allahu hawshaasna way iska soo gabagabowbi doontaa insha Allahu macdintaasna haduu wax dheeraado noo soo baxay waaye gaaska iyo shidaalka iyo waxyaalahaas faraha badan leh waa ay Jubbaland khayraadka Ilaahay haddana ugu sii daray khayraadkaadii hore waxaa haray marka arrimaha siyaasadda waad ogtihiin Jubbaland waa 3 gobol waa Jubbaland waa gobolka Gedo Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose gobolka Gedo badiisa waa xur waa gobol xura waay laakiin dibka ka taagan waxaa waaye degmo u gudbi karta mararka qaarkood waa yartahay aad bay u yartahay gobolka Jubbada dhexe oo caasimadda Jubbaland ay ku taalo waxa la yiraahdaa caasimadda waxa la yiraahdaa Buule gobolko dhan waa maqan yahay shabaab haysta gobolkaasoo dhan waa maqan yahay gobolka Jubbada hoose oo hadda dawladdu ay isku meel gaar ah u degan tahay Kismaayo waxa waaye Kismaayo marka la gelaayo iyo marka laga baxay ama cirka looga imaanay ama badda looga imaanay wada male meel loo maro malaha magaalada aan ku dhashay oo 60 kilometer u jirta waxa waaye lama tegi karo waxa waaye waa go'doonsan tahay marka waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka in la furfuray u baahan yihiin in mathalan wiciisi la xoreeyay u baahan yihiin mar haddii Jubbaland ay gaarto caasimadeeda oo ah Buule
waxaa waaye Soomaalo dhan ay u furan tahay waxyaala fara badanna waan ka rajaynayna hadduu ilaahay rabo qodobka aan rabo inaan matalan idinka si fiican idinku matalan idinku fasiro oo aan kambeynkayga ka mida oo aan dib u dhiganayo waxaa ka mida waxaa waaye dadkeenna dan yarta ah dadkeenna nugul insha allahu ani waxay igu jiraan priority number one dadkaas in wax lala qabto dadkaas codkoodana lama maqlo dowladdana ma gaarto laakiin aniga waxay iga yaalliin meel gaara dadkaas insha allahu waan u gargaari doonaa waanu masalan waxbaan la qaban doonaa waana ku dadaali doonaa hadduu ilaahay yiraahdo xagga waxbarashada haddii aan waxyar oga noqdo oo ana aada u jeclahay waxaa ii qorshaysan waxaa waaye iskoolaadka saddexda gobol gedo iyo jubbada dhexe iyo jubbada hoose hadduu ilaahay yiraahdo haddii aan masalan inoo noqoto inaan ku guulaysano inaan gacanta ku dhigno sanadka u horeeya oo bilaabanaya August 2019-20 school yearkaas waxaan ballan qaadayaa hadduu ilaahay yiraahdo 10,000 oo arday ah hoose dhexe sare ah in ay dowladda ka bixiso waxbarashada hadduu ilaahay yiraahdo ogaada idinkuna waxaa dhici karta in idinku soo noqdo oo aad wax ka qabataan howlahaas hadduu ilaahay yiraahdo marka insha allahu waxyaalaha ugu badan ee kambeynkayga intaas waaye intaasaan rabi caawi inaan idinla wadaago walaalayaal waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad aad baa u mahadsantihiin caawa ah habeen roob ka daayo aada u fara badan wixii su-aala laba saddex su-aal haddii ay qof jiraanna waan ka jawaabaya hadduu ilaahay yirahdo waan siinayaa hadday su-aalo jirna insha allahu waxaan ku wareejinaynaa insha allahu khiyaarta halkan fadhida oo caawa diyaar u ah inay masalan magaciisa wixii brogram ah ay dhamaystirtaan insha allah waa mahadsantihiin aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu